waxa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga lagu soo gabagabeeyay kulan ku saabsan mashruuca dhisida iskufilanshaha ee loo soo gaabiyo afka qalaad BSRB kaas oo soconay muddo 3 maalmood kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socda hay'adaha bahwadaagta la ah xafiiska waxbarashada ee dawladda deegaanka Soomaalida waxaana kulankan soo xiray wasiirka xafiiska waxbarashada ee dawladda deegaanka Soomaalida qaxootiyadu baahidooda ay leeyihiin dadka marti gelinayay dul yimaadaan qaxootiyadana baahidooda ay leeyihiin iyo qolow baahidooda wadata laakiin imaanshaha qaxootiyada dadka sii joogay baahidoodii jirtay waxbarasho ee caafimaad waxay ku beereysaa baahiya kaloo dheere inay yimaadaan waxbarashadii haddii klaasyadii ay u baahnaayeen laba kalaas sanadkan u baahan lahaayeen waxaa dhici karto markay qaxootiyada yimaadeen 10 kalaas in la dhisanay u baahdaan mushkilad markay jirto bahwada ka shaqeynaysa inay jawaab celin sameeyaan baa jiraya hadiyo jeer qorshaha degmada iyo qorshaha heer deegaan ee sektorka waxbarashadu waa inuu tixgelinayaa hadiyo jeer culaysyada degmooyinka qaxootiyada ay yaalaan culaysyadooduna tixgelinayo wey qorshe markaa isku dhaaf ah oo ardaydu kaga faa'iideysanaysa meesha sektorka waxbarashada gaar ahaan isku dhaaf ah in la sameeyay muhiimad weyn bay leedahay runtii barbaarinta ilmuhu bulsho wax loo qabtay ugu muhiimsan wey gaar ahaan murshadan baahida gaarka maanta qabtay dhibaatada ay la soo daristay waxyaala ugu muhiimsan ee loo qabanayo wey marka xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka shaqaalaha howlwadeennada ka waxbarashada ee degmooyinka iyo heer deegaan iyagoo bahwadaagtay wada socdaan qorshahan diyaarintiisa soo jeedintiisa dhaqaale u aruurintiisa waayo dowladda keligeed soorsi ma noqon kartee bahwadaagta shaqa adag bay qabanayaan iyaga laftooda marka shaqada la qabanaya qorshe midaysan oo dhaqaalaha kooban midba meel lagu aadinayo oo shilin kastaba la ogaanayo meeshuu galay iyo faa'iidadu ka keenayo in la sameeyay ahmiyad aad u weyn ba u leedahay sektorka waxbarashadu degmooyinkan culayska qaxootigu muddo dheer buu saarnaa marka mustaqbalka fog ardaydan dhexgalka iyo bulshadaba ay sameynayaan tixgelinu sameeyo qorshayaasha kastoo la sameynaya ay muhiimad bay leedahay dhabtii waan dareemi karaa markay degmooyinku sameynayaan resoorsigooda aada u kooban yahay oo dhaqaalaha marka la qaybinayo ee degmooyinka loo qaybinayo formulaha lagu qaybinayo degmooyinka loogu qaybinayo degmada qabre bay populationkeeda ama dadkeeda rasmiga lagu tixgelinayo qaxootiga uu ka baxsan yahay miisaaniyadda dowladda rasmiga marka la sameynayo culayskaasi in lala qaatay u baahan tahay degmada oo lagala shaqeeyay degmada u bareeya degmooyinka qaxootiyada haya deegaankeena soomaalida ay ka mid yihiin sidoo kale degmadu waajib waxaa faranaa dadkani inay ku xisaabtamaan bulshada meesha ku nool ee adeegyada ay bixinayaan u baahan inay ka mid yihiin bahwadaagtu markay shaqooyinka qabanayaan qorshaha ay ka duulayaan ka guud ee sanadlaha ee xafiiska sektorka waxbarashada ka 10 sano ee sektorka waxbarashada uu leeyahay oo ka jawaabaya baahida waxbarashadu inay ku dhisaan oo ku beesgareeyaan oo isdhexgal lagu sameeyo qorshayaasha ayay u baahan tahay haddaba mashruucan BSRB ayaa ka mid ah taageerada dhinaca waxbarashada qaxootiyada xeryaha aw bareeya qabrubayax iyo weliba bulshada qaxootiyada ee la nool ka deegaanka ah waxa uuna mashruucan ka howlgalaa 17 dugsi oo 3 ka mid ah ay ku yaalaan xeryaha qaxootiga aw bareeya qabrubayax haddaba waxaa xusid mudan in kulankan uu socday muddo 3 maalmood ah la iskuna gorfeeyay muddadaas uu soconayay caqabadihii ka jiray mashruuca ee dhanka waxbarashada sidoo kalena la isla meel dhigay sixidda daldaloolooyinka ka jira si ayna u soo noqonin mustaqbalka.